مناسبتنا الله قبطي أردد لغتا مهدك إمام المالك يكوي ألا ديغانك دار السلام إدق مدى يقوري قبل كالصولة يوحكسو غيب قلي والدين وحقرب علماء الدين يقيباك لدون برشدة ترتن كانوا هاي وحاك غيب قلي إلى أفرتن أرضي وحانا كالما هورك قلي شان يتما أرضي وكان مامولك مهدك سوكور بحنا يا تعالى مهد على سبحانه وتعالى كسوكو وحانو مهنقين عيد كستا oo ka qayb qaadata ee xubarashada deegaanka si uu hormar lahayd ayaynu mahadnaqayna oo ay ugu horeeyeen laba gabdhood oo ayagu maxadkan gacanta ku haya ee dhismihiisa iyo qarashkiisa gacanta ku haya ayaynu mahadnaqayna waxa ku soo xiga oo ayaguna aynu ugu mahadnaqayna waxba mahadnaq ugu dareyna ee urur ayagu naga qayb qaatay ee kaalmaha ardayda abaalmarkooda naga qayb qaatay sidoo kale qalabeynta fasalkana ayagu naga qayb qaatay oo liiraada ururka talawadaag liiraado oo ka dhisan magaalada Yuguri ka dhisan ayaa inuu u mahadnaqayna oo aynu sharfeynaa maamuseena ardayga koowaad sanadkan waxa lagu tartamay quraanka laba qaybood buu ahaa qayb waxa ku tartantay 10ka jise sare qaybna waxa ku tartantay 3da jise hoose labada qaybood buu ahaa qaybta sare oo 10ka jise ku tartantay baynu 3dii arday ee kaalmaha hore galay baynu abaal marin siinaynaayo maamuseena sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay waalidiin wax garad culimaawdiin kuwaas soo dhaweeyay waanu ka furay kuwa kale halkan la qayb baanu keenay waxaan salaamayaa oo u mahadcelinayaa gabdhaha dhisay maxadkan culimaawdiinta labaad iyo mar saddexaad waxaan mahadcelinayaa hablaha maxadkan oo dhisay ilaahay habeenka qiyaamaha ku badbaadiyo maalinta qiyaamaha idinka iyo waalidiintiina iyo intii aad la nuyooteen siramada gabdhood inta badan hadda magacooda la soo hadal qaaday caashe cawad baadu iyo faadmo xirsi deegaankan usuu ahaana waad garanaysaan oo meel waxbarasho iyo meelabada baynu ka dayacnayn oo deegaan madaarig kuga dambaynay horta gabdhahaas aan u ducayno mar kastaba dhallinyaro iyo haween iyo cid kasta nahayba aan u ducayno ilaahay baa subxaana watacaala la garab galay kenisaha iyagaa lahaa aan u ducayno mas-uul ka tirsan ururka talawadaag ayaa dhankiisa sheegay in halkaasi geeyeen kuraas loogu talagalay maxadkaasi waxaanu soo dhaweeyey tartankan ardayda maxadka imaam maalik muhiimad weyn siino ma sheeganano maanta wax badan aan bixinay balse maalin kasta waxaanu insha allah ka qayb qaadan doonaa intii karaanka yaga annagoo u muujinana inaanu jecelahay waxbarashada dhalinta walaalahaya soo bixitaankooda iyo sidii ay ku noqon lahaayeen arday deegaanka anfacda maanta runtuna way kala heerar wacan tahay heerkii ugu wanaagsanaa bay gacanta ku hayaan waxayna dhankooda halkaasi ku soo bandhigay waxyaabihii ay ku tartameen ardaydii ay ka qayb gashay tartankaasi kam arkaanul islaami arkaanul islaami khamsatu alawalu shahaadatu an laa ilaaha illa sabta kabada alxaqiiqati mata usisa hada almacadu liawala maratin tam mata yasisu hada almacadu bidaayati caamin 2013 ya hiya alcibaadatu العبادة اسم جامع لما يحبه الله من الأقوال والأفعال كالدعاء والصلاة والذبح وغيره إن ألا يا ساحي أنت أريد أنت أراك تحب عرزا ذات خدر أبت دلا قال لك يا ثبت أيا نقول ما هدنقيا بلشد الديقان كرقي يا دمر با ما أنت وضي يدي من مغضان وإن يربعي موغته وحم مغضا ودمر ويان إن دمانتين رقي يا دمر با هذا سكا شطان هورو مركا iyo himilada iyo hanka iyo waxbarashada ciyaalkiina si ay meel u gaadhaan oo beri ka maalin ay idiin anfacaan maanta markaad waxbarto ee la dadaasho ee meel kasta waxbarasho taalba aad geyso beri ka macadka qof dad baadeyntay wax dhisaan oo khayr badan sameeyaan meeshii ay wax ka dhiseen aan ka daba imani iyagu way ka warhayaan oo way wadaan oo gacantay ku hayaan oo kharash bay bil walba ku bixiyaan ilaahay sidaqa jaariya uga dhigo waxaa mahadle maqle naqfi leh oo isagana u mahadnaqayna ilaahay mahadle macalinka daahir diiriya faarax oo runtii u sabray dadaal badan muujiyay isagoo nin dhalinyaro ah runtii kalsooni badan muujiyay oo meesha markii aanu keenay intii aan ka filaynay ka sii fiicnaaday allah inoo barakeeyo ubadka waxbaranaya wiilalay gabdho allah inoo barakeeyo allah inoo barakeeyo waalidiinta hooyooyinka ku tabcaya ubadka toban taabanaya allah inoo barakeeyo cabdiraxmaan cali ducaale somnius tv laascanood
adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo dahab casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda dahab shee haddaba macmil adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amabase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida